muddooyinkii u dambeeyay magaalada Hargeysa waxa ku soo kordhay xadiista gaadiidka kala duwan ee ay bulshadu isticmaalaan taas oo ciidamada booliisku ay sheegeen inay soo qabteen dadkii xaday gaadiidkaasi ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa heegan adag ku jira subaxii hore ee saaka waxaan wadada Halbowlaha oo magaalada Hargeysa kula kulanay hawlgal ay ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinku ka fulinayaan wadadaasi Halbowlaha oo magaalada Hargeysa sidoo kale waxay baarayaan wadaha liisankiisa iyo buuga gaariga iyo inuu gaarigaasi cashuuran yahay hadaba hawlgalkaasi aanu saaka kala kulanay ayaa waxa nooga warbixiyay taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee galbeedka magaalada Hargeysa dhamme maxamed axmed ismaaciil hadaladiisina waxa ka mid ah buuga iyo liisanku waxa weeyaan waxa kaliya ta ee sharciga gaadiidka lagu soo qabto qofku hadaan u siinin buug iyo liisan waxa xagga sharciga loo arkay inuu tifti sameeyay in tuuga dhacday waayana dambana waxaad ogtihiin in la leeyahay inta saldhigyada booliiska la tago gaadhigii baa laga xaday waxaasi waxaa sahlaya nin baan buugii qaadanayo nin baan liisankii qaadanayo guruu kaga tegaya oonihii gaadhiga lahaa waxaa caado noqota markaa ninkuga isagoo aan buugna wadan liisanna wadan uu gaadhigii wado dadkii xumaha sameynaya markaa way ka faa'iidaysanayaan waxay uga faa'iidaysanayaan ilaa ninkii sharcigiisa haystay ee guriga kaga yimi oo wax dayacay kaasaa laga faa'iidaysanayaa dadna buugii iyo liisan iyo nabadin baa magaalada dhexdeeda gaadhi la iska wadanayaa taasaa sahlaysa inuu tuugu ka faa'iidaysto oo uu gaadhigii meelaha la maro oo buliiskana uu yidhaahdo dee gurigu yaalla sida kii gaadhiga lahaa uu leeyahay gurigu yaalla tusaale ahaan booyadaha imaka waxay buliiska ku yidhaahdaan wasaaradda maaliyadda haysa waana satayn bay dhacday anuu gabiile markaa joogay in laga ururiyo la yidhi baha loo sahlo maadaama ay dadka waraabinayaan hugaagtii hal mar qof hau soo sameeyo ceynkaas tidee jir jir maysa uun may jiraysaa uun nin waliba buuggiisa isagaa sidanaya liisankiisa isagaa sidanaya isagaa goobaha cashuuraha la tegaya waxaynu maraynaa waliwaryaala walaalayaalo waxaynu maraynaa sharcigu ha sarreeyo dowladdeennu halku dhiga dhigata sharcigu hadduu sarreey waayo nina socon maayo waa su-aal wanaagsan waxaa lagu baaqayaa inay buugga iyo liisanka horta marka hore sitaan inay saraakiisha ciidanka buliiska ixtiraamaan kuwa labisan iyo kuwa aan labisnaynba hadduu qofku yidhaahdo sharciga fulinaya waa buuggii kan iyo liisanki hala murmin balawalow hala murmin u dhiib isaga waajibaadkiisu waa inuu eego wixii macluumaada fiiriyo kabacdina uu dhiibo dadka dadweynaha sharafta leh ee gaadiidka le waxaan faraya iyagana anigoo ah taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka galbeedka Hargeysa kuna hadlaya afkii taliyaha ciidanka booliiska waxaan farayaa inay darawaliinta ay gaadiidka u dhiibayaan hubiyaan inay liisan leeyihiin iyo in kale ninku hadduu nin aan sharci wadan oo aan liisan wadan uu dhiibo gaadhigiisa waxa uu ku galo uu la leeyahay kefil buu yeelanaya maxaa yeelay nin aan qaanuunkii u hoggaansanayn nimaan sharcigii fulin ahayn nimaan liisan lahayn ayuu gaadhigiisii u dhiibay waa mudayac mar labaad waxaan farayaa maanta waxaa bilaabay dugsiyadii baa bilaabmay maadaama ay dugsiyadii bilaabmeen gaadiidka ardayda sida ma wadi kara ninku rushbeeyey salaadda hore early morning ayuu nin indhaha marmaranaya soo cararayaa gaadhi buu kaxaynayaa caruurteedii buu sidaa la aqbali maayo ciidanka booliiska jamhuuriyadda soomaaliland aqbali maayo meelay joogaanba aqbali maayaan ina yar oo caruur wada oo indhaha marmartay oo liisan la oo ordaya haddaba jeelashay ku jiraan haddaba tallaabo sharciyaan laga qaaday dadweynaha sharafta leh ee reer soomaaliland guud ahaan gaar ahaanna kuwa Hargeysa waxaan farayaa inay liisanka inay hubiyaan ninkani liisan ma leeyahay gaadhiga aad u dhiibaysaa war ninka ardaygiisa soo diraya ee gaadhi saarayow iska hubi ninkan macaamulkiyaha iska hubi inuu gaadhigiisu liisan leeyahay inuu sharciyeysan yahay inuu cashuuran yahay ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa waxay sheegeen in ay u sahlayso xadista gaadiidkaasi la xadayo liisan la'aanta ay dadweynuhu ku wadayaan gaadiidka kala duwan ee isticmaalayaan